maanta wixii ka dambeeyo qofka ugu hooseeya shaqaalaha iyo qofka ugu horeeya oo la hubiyay si cadaalad wax ku qaadan doona insha Allah ta'ala annagu waajib aan saaran idinkana waajib aan saaran annagu waajibka saaran haddii aan nahay maamulka dawladda hoose iyo saaxiibada ila shaqeeya iyo dadka halkan idinka laftigeena oo idin la shaqeeyo idin la adeego waajibka saaran waxay tahay inaan ilaalinaa qof walba oo shaqaale ah ee dawladda hoose u shaqeeyo xaqa uu dawladda hoose ku leeyahay qof walba inaan ilaalino waa waajibka saaran waajibka idinka idin saaran واجبك إنك إن سارن وأن أنيق كوجرة أو دمانتين إن سارن وحي تهاي حق أي دولة هوس نقول هاد عندنا وين نقول هلا سادرتين مركو لبدا الشيء واحد حيوان مجدي مركو حرّ مانتين هذا الكيم كوبو وأن قياس كرادتك قارقو ظروفها أذك أي هذا اللي كوجرة ذلك حدين نقول هاد أبار وقفل بحالة كوجرة حالة كدوة ما تسوي جهل وحنعقول قف بيقول جيس أفر قف جوج جرتين ما أنت إني تبنيه جوت كي تبان جوتي ما أنت كإني لبعتني جوت الظروف هذا اللي نقول له حدنا رنتي إذا كان واحد اللي كنتهم اللي الله له دولة هو سوى شقيا توهم كين إن شاء الله توهم في عنا نقندنا مشاركين أنا وهل دين تنوان الله إلكيس وحنا كل ذلك وحنا كل ذلك إله إلكيس أسبوع عن جديه سئنا مشاركين هشان إله إلكيس تاسنا وكل ذلك وما أنتم حياة عن كسر ده هي أيضا كم ده هي وما ستي هبينكي مركا هبينكي سكاي هوريس oo inta aan joogay intiina joogtaa intiina dhageysatay anigu waxa ay ruuxan ku shaqeyn doona dawlad wanaaga iyo wada shaqeynta asaas waxa uu noqon doona horta xaq soorid insha Allah ta'ala qof walba ee meeshan jooga kan gacanteeda gaartay midka aanan gaarin xaq soorid insha Allah way gaari doontaa sababtoo ah qofka madaxda ah ee meel kasta jooga waxaan naga rabaa anaga shaqaalaha waxa waajibna saaran keenna ugu hooseeyo kan ugu sareeyo laga bilaabo maanta dadaalkii aan heen jirnay in aan laba jibaarno sababta waxaan ku laba jibaareynaa annagoo dantii duruufta adkeyd aan ku soo shaqeynayna maanta waxaan haysanaa iftiin ayaa noo baxay iftiinka noo baxay runtii ma ahan aniga kaliya meeshan imid laakiin iftiinka noo baxay dalku isbedel ka imaaday madaxweynaha oo madaxweyne shacab ah taqaaniin ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare shacab xukuumad shacab ah shacabkuna waxay ka bilaabataa shaqaalaha dawladda ka bilaabataa dadka idinka mas'uuliin waliba mas'uuliyadda aan qof walba sii saaraya dawladda hoose ka shaqeeya waxay tahay hal mas'uuliyad waxa jirta oo dadka kale oo dhan aan saarnayn mas'uuliyaddaas qof walba oo markaa wax qabanaysidna maanka ku qaado waxa la rabaa inaysan ka harin mas'uuliyadda dadka waxaa loogu sharfaa qofka martida ku ah markuu qof marti ku yahay waxaa laga yaabaa duruuf kasta ku jirta marxalad kasta ku haysato inaad laqdid oo qofkaas martida ah aad martinimadiisa ilaaliso adigana marti markaa u dhowrtid si kasta u karaamaysan tahay dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhanba waxay marti u yihiin gobolka Banaadir gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho marka maadaama marti soore aad tihiin qofka martida ah ee albaabkaaga ka soo galay ee marti ku ah kalarkiisa lama weydiiyo dabeecadiisa lama weydiiyo waxa uu soo qabtay lama weydiiyo ilaa waa marti Soomaa marti waa la sharfaa annagu waxaan nahay dadka martidaas noo joogta oo magaalada Muqdisho qof kasta noo imaaday annagu waxaan nahay dadkii marti soorayaasha qof walmaankaaga waxa ku qaata qofka marti soorayo waxa laga rabaa inuu ku soo sharaf iyo karaamo dadka u shaqeynayno waa inaan sharaf iyo karaamo ku soornaa insha Allah martidaas marka aniga iga bilaabata aniga maanta kulligiina martiya maadaama qofka ugu horeeyay maadaama inuu u adeego dadka ay tahay dadka ugu horeeyo u adeegayna idinka ay ka mid tahay martinimadeeda laba sal u noqonayso waa xurmo iyo xaq soorid idinkana taas aan idinka rabaa insha Allah marka waa maasantii waajibaadka shaqo oo qof walba saarana sidii uu ahaan jiray ayuu waajibaadkiisa u qabsanayaa nidaam ay imaan doono insha Allah ta'ala oo qof walba ku shaqeyn doono laakiin waxaan hubaa oo ballan qaada intiina maanta meesha joogto
kiina darajada ugu hooseeyahay ayaa dadkan ugu xaq badnaanaya ogaada marka maadaama iftiinkaas aan aragno oo kiina ugu maanta shaqada hooseeya uu xaqii saxda heli doono wax u dhaxayn doona aniga iyo kiina ugu hooseeya ma jiri doonto degmooyinka imaan doona xaafadaha imaan doona xafiisyada imaan doona si dadka meesha joogo xurmada iyo xaqsooridda ay u baahan yihiin ay aniga iga helaan idinkana waa idinka rabaa insha Allah taala waa yeeli doonaa waana mahadsantiin boqolkiiba 100